weerarka nafti halignimada ah ayaa ururka gumaadka ummada Soomaaliyeed ee ugu soo xay doonayeen inay la eegtaan kolonyo gawaari ah oo marayay agaarka wadada Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaalada ee kolonyada la socotay oo foojignaan xoogan ay ka muuqatay ayaa toogasho ku dilay dagaalqaba ka tirsan kooxda ururka gumaadka ummada Soomaaliyeed ee UGUS-kaas oo watay gaari noociisu yahay Carib, isla markaana laga soo buuxiyay walxaha qarxa doonayana in uu dhex galo kolonyada gaadiidka ay la socdeen injineero ka tirsan Imaaraadka Carabta. Toogashada kadib ayaa waxaa qarax uu ka dhashay gaariga uu watay dagaalqabahaasi, halka oo ay ku nafwaayeen dagaalqabaha gaariga waday iyo labadii askari ee joojisay isla markaana rasaasta ku furtay gaarigaasi qarxay. Goobta qaraxa ka dhacay oo ahayd waddo muhiim ah oo ay marayeen dadweyne kala duwan isla markaana u dhowaa xeryaha barakaca ee ku yaalla deegaanka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ku nafwaayay laba qof oo ka mid ah dadkii shacabka ee waddada marayay, halka lix ruux oo kalena ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaareen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxa weeye waxaanu dowlad ahaan Soomaaliya waxaanu cambaaraynaynaa falalka argagixisada ee fulaynimada leh ee maanta meelaha yaryar oo ka mid ah ay kooxaha nabadiidka ah ee UGUS ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan xarumo dowladdu leedahay iyo ciidanka qaranka, laakiin dhammaantood la fashiliyey. Dadkii ka dambeeyeyna maragtaay la laayay ayaan cambaaraynaynaa, eryada ugu adag ku cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ururada nabadiidka ah idiima rabaan farxad iyo dabaaldeg iyo nolol iyo nabad idiima rabaan. Marka weyn meel looga soo wada jeestaa, waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, inay u istaagaan nabadda iyo taageeridda dowladda Soomaaliyeed. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa waxaa ka mid ahaa qoys saddex ruux ka kooban, kuwaas oo hooyadii iyo aabihii reerka dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, halka wiil ay dhaleen oo la socdayna uu goobtaasi ku nafwaayay. Kolonyada gaadiidka ah ee doonayeen inay isku qarxiyaan ururka gumaadka ummada Soomaaliyeed ee UGUS ayaa waxaa la socday howlwadeenno ka tirsan cusbitaalka Xoogga oo ay weheliyaan injineero dhinaca dhismaha ah oo la shaqaynayay, kuwaas oo dhammaantoodba ka badbaaday weerarkaasi isku dayga ah ay doonayeen Al-Shabaab inay ku waxyeeleeyaan. Weerarkani nafti halignimada ah ayaa waxa uu imaanaya iyada oo feejignaan xoogga la geliyay laamaha ammaanka, isla markaana kooxda UGUS ay sheegtay in dadka Soomaalida ee muslimiinta ay laynayaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha ugu xurmada badan, Ilaahayna uu xaaraantinimeeyey daadinta dhiigga dadka muslimka ah iyo in la laayo. Ismaaciil Mukhtaar, Cumar Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.